halkani waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan muujadaha gaagaaban FM-yada magaalooyinka qaarkood iyo barta internetka ee bbcsomali.com. kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, waa galabnimo axada 15ka abriil sanadka 2018, saacadda afrikada barina waa 5:00 galabnimo. qodobada aan barnaamij ku soo qaadan doonana waxaa ka mid a: urur u ololeeya xuquuqda aadanaha ayaa waxa uu cambaaraya xariga Naciimo waa abwaanad Naciimo Axmed Ibraahim lagu geystay magaalada Hargeysa. markaa runtii aad baan uga walaacsanahay xariga iyo xuquuqda ku dhacay Naciimo. waxaanu ku celcelinaynaa kacodsanaynaa dowladda Soomaaliland in Naciimo xorriyadeeda loo soo celiyo. wararkii ugu dambeeyey xiisada dagaal ee dalka Suuriya: kooxdii ugu horreysay qaxootiga Rohinja oo dib ugu laabtay dalka Myanmar. walaaca laga qabo tiro Soomaali ah oo dowladda Maraykanku ay doonayso inay waddankeeda ka dhoofiso ay u celiso Soomaaliya. alla ma axmed baa wadigan xisay alla waan kaan xiyeen raallahow war waa maxay waxaana boor miyaad kuftay maanta? maan kufin, kubad baan soo ciyaaray markaa hooyaanku mooda hooyaan ka baqay. waa barnaamijkii Higsiga oo maanta oo kale aad dhegaysataan. wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka uu soo diyaariyey Maxamed Maxamuud Cadde, anigoo aadan Saalimiinana idiin soo jeedinayo dunida iyo maanta. marka hore ku soo dhawaada wararka BBC-da iyo Axmed Nagaashay studiyaha magaalada Nairobi. mahadsanid Saalimiin. booliska magaalada Barcelona ayaa sheegay in dadka badan 300 oo ku noo qof ay ka mudaharaadayaan xadhigga hogaamiyeyaasha Gonio Gosotka ah ee gobolka Catalonia. banaanbaxyadan oo ah kuwii ugu dambeeyey ayaa waxay dhacayaan 6 bilood kadib markii laba u dhaqdhaqaaqda xuquuqda gobolkaasi la xidhay oo lagu eedeeyey inay ku kaceen falal dembiyeed maalmo uun ka hor intii aan la qabanin aftidii muranka dhalisay ee lagu doonayay in gobolkaasi kaga madax bannaanaado Spain. dadka mudaharaadaya ayaa waxay iyagu u arkaan ragga xidhan iyo hogaamiyeyaasha kale ee Cataloniaba inay yihiin maxaabiin siyaasadeed. xiisadda ayaa cirka isku shareertay gobolka Catalonia, halkaasoo uu ka taagnaa ismariwa siyaasadeed tan iyo bishii Diisembar ee kal hore markii ay dhaceen doorashooyinkii deegaanka ee gobolkaasi. koox baadhayaala oo ka socda hay-adda adduunka ee ka hortaga hubka kiimikada ayaa la filayaa inay u boqolaan magaalada Duuma ee dalka Suuriya si ay u soo baadhaan goobta la sheegay inuu ka dhacay weerarka la sheegay in loo adeegsaday hubka kiimikada ah oo 10 qof lagu dilay. tegitaankoodu waxa uu ku soo beegmayaa maalin uun kadib markii duqeymo cirka ah oo ay kaga falcelinayaan weerarkaas ay Suuriya ku qaadeen dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiisku oo ay ku beegsadeen goobaha saanadda hubka kiimikada Suuriya tal. dowladda Suuriya ayaa beenisay inay adeegsatay hub kiimika oo ay ku riday Duuma. wariye BBC-da ka tirsan ayaa sheegay in kooxda baadhayaasha ahi doonayaan inay ogaadaan nooca yihiin kiimikada weerarka loo adeegsaday, inkastoo tuhunka jira yahay inay ahaayeen neefaha sunta ah ee kolorin iyo sarin. Israa'iil ayaa sheegtay inay xabsiga ka sii dayn doonto qiyaastii 200 oo muhaajiriin Afrikaan ah maadaama la dhaafay muddadii ay ahayd in la mustaafuriyo. dowladda weli waxay la xaajoonaysaa dal kale oo la rumaysan yahay inuu yahay Uganda si uu u qaabilo muhaajiriin ka tega Eritrea iyo Suudaan. masiirka 73,000 oo qof oo sharci darro ku galay Israa'iil ayaa muddo bilahaba waxaa ka taagnaa ismari waa baan. bishii Januari ayaa Israa'iil waxay sheegtay inay dadka intooda ragga ah lagu celin doono Afrika ama la xidhi doono muddo aan cayinayn. Uganda ayaa hase ahaatee haatan sheegtay jimcihii inay qaabili doonto 500 oo qof oo ka mid a dadkaasi. in ka badan 500 oo qof oo shaqaalaha dabdamiska Australia ka mid a ayaa oo ay taakuleynayaan diyaarado ayaa la tacaalaya dabka hulaaqaya keyn u dhow xaafadaha ku yaala daafaha koonfureed ee magaalada Sydney. hulaacan ayaa qabsaday ku qasbay in ka badan 100 qoys inay guryahooda ka qaxaan, inkastoo dadkii deegaanka qaarkood weli goobtaa joogaan oo ay taageerayaan shaqaalaha dabdamiska. rakaab saaraa tareenka intaa dhex marayay ayaa duubay muuqaallo naxdin leh oo muujinaya qiiqa iyo uurada cirka isku shareertay iyo holaca hulaaqaya. dabka wuxuu haatan baabiiyey dhulbadkiisu dhan yahay 25 kilomitir oo isku wareega, welina waa la baqtin kari laayahay. booliiska ayaa sheegay inay dhici karto in dabkaasi si badheedha loo huriyey.
booliska hindiya ayaa xidhay laba qof labaad oo ka mid ah dad lagu tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen kufsiga inan yar oo dhowr iyo toban jira oo siyaasi ka tirsan xisbiga talad haya ee b j p oo ku sugan gobolka uttar baradesh uu faraxumeeyey. afhayeen u hadashay booliska ayaa sheegtay in haweenay la yidhaahdo shahi sing la xidhay oo qoyska gabadha yar ee dhibanaha ay ku eedeeyeen inay inantooda geysay aqalka ninkaa siyaasiga. ninkaa siyaasiga isagana hore ayaa loo xidhay. dhacdadan iyo mid kale oo ahayd kufsi iyo dil la isugu daray inan yar oo sideed jira ayaa shacabka indiya ay aad uga cadhoodeen, waxaanay dadku ku eedeynayaan xisbiga b j p inuu doonayo oo isku dayayo inuu xubnihiisa ka ilaaliyo in sharciga la horgeeyo. indiya ayaa cabasho adag u gudbisay baakistaan, taasoo ay ku eedeynaysay in dowladdaasi ay u diiday xujaysinga singaahi inay la kulmaan diblomaasiyiinta indiya ee ku sugan dalka baakistaan. warbixin ay soo saartay xukuumadda indiya ayay ku sheegtay inay xaqta diblomaasiyadeed u leeyihiin shaqaalaha qunsuliyadeeda baakistaan inay la kulmaan dadkaasi hase yeeshee lagaba goorba loo diiday. qiyaastii 1800 oo xujaysinga singa ayaa socdaal kaga baxay indiya oo khamiistii hore oo waxay tegeen baakistaan si ay uga qayb galaan dabaaldega bisyaakhi oo ah mid loogu damaashaado sannadka cusub ee diinta siikha iyo aasaaskii bulshada singa singaha ee sannadkii 1699 dalka baakistaan lagaga aasaasay. warkii dunida oo idinka imanaya studiaha b b c d ee nairobi ayaa intaa ku eg dhegaystayaal, aan idinku celiyo saalimiin iyo london. mahadsanid axmed nagaashe, halkani waa london. aan ku bilowna magaalada hargeysa, maxkamadda gobolka ayaa maanta ku riday xukun 3 sano oo xabsi ah abwaanad naciimo axmed ibraahim oo 17-kii janwari ee sanadkan 2018 ku xirnayd magaalada hargeysa. maxkamadda ayaa ku dhawaaqday in lagu helay naciimo dembi lagu tilmaamay in hadallo caay iyo cambaarayna oo waxyeello ku ah somaliland ay jeedisay iyadoo ku sugnayd magaalada muqdisho. abwaanad naciimo axmed ibraahim ayaa gabayada ay tirisay waxaa ka mid a gabaygan oo ay kaga hadlayso weerarkii magaalada muqdisho ka dhacay bishii oktoobar 14-keedii sanadkii hore. xaniifow dagoog gabay baryaan daayay oo nacayay inkastoon damqanayo oo qalbigu dihasha ooyaayo xilligiiyo duruufta ay fari inaan daliishaayo taxsi waxaan u dirayaa shacbiga ciilku daashadaye dilka iyo xasuuqiyo dhaciyo daadashada dhiigga asidumata qaadiyo ilmaha diiftu wada gaadhay diracyada la laayiyo hilbaha dibadda yaal yaalla agoomaha ilmada duugaye duurka ku abaaday dadka nolosha lagu wada gubiyo diilalyada taalla shacabkaa la dabargoynaye nolosha loo diiday dib markaanu eegaba qalbigu way damqanayaaye dantuunbaa se iga heedisay uma dulqaateen. dhanka kale, guddoomiyaha xarunta xuquuqulinsaanka ee magaalada hargeysa guule dalfaca ayaa waxa uu sheegay in qareennada difaaca iyo abwaanada naciimo axmed ibraahim ay racfaan ka qaateen xukunkan. haddaba waxaan qadka taleefoonka kula xiriiray guddoomiye guule dalfac oo jooga magaalada hargeysa, waxaana wax ka weydiiyey sida ay xukunka naciimo u arkaan. aad iyo aad baan uga xunnahay xukunka ku dhacay naciima. waxaanan u aragnaa in naciima hadalka lagu haysta uu yahay kuwa damaanad qaaday dastuurka somaliland iyo xeerarka caalamiga oo ka mid yahay baaqa caalamiga xuquuqulinsaanka oo dhammaantoodu ogol dadku inay yeelan karaan aragtidaan ay dadka la wadaagi karaan. marka runtii aad baan uga walaacsanahay xarigii iyo xukunka ku dhacay naciima. waxaanu ku celcelinaynaa ka codsanaynaa dowladda somaliland in naciima xoriyadeeda loo soo celiyo. marka qareenno ma loo qabtay oo difaaca gabadhaasi intii aan la xukumin? naciima waxay lahay 3 qareen oo u doodayey, iyagoo maanta la hadlay warbaahintana waxay sheegeen annaguna waan wareysanay inaanay ku qanacsanayn xukunka ay u arkaan inuu yahay mid cadaalad dara. marka racfaan inay ka qaadanaan in kale ma sheegeen? waxay sheegeen inay rafcaan uga qaadanayaan maxkamadda ka sarreysa oo ah maxkamadda rafcaanka ee hargeysa. runtiisa waxaan iyagana la wadaagnaa inaanan ku faraxsanayn in dadka loo xidho aragtidoodu diitaan, waayo taasi dib ku dhacayso naciimo oo keliya maahe, waxay digniin u noqonaysaa dadka kale ee aragtida ay qabaan inay xabsi u geli karaan. taasina waxay cabburin ku noqonaysaa inay dadku afkaaraha isweydaarsadaan ama ay dhaliili karaan dowladda amaba ay la iman karaan fikir aan ahaynka dowladda iyo dadka inta taageer dadka intiisa badaneba ay qabaan. marka aad fiiriso marka qodobadaasi lagu soo eedeeyey iyo dembigaasi ay maxkamaddu ay leedahay waanu ku helnay, inta aad ka warqabto kiisas noocaan oo kale horey magu dhaceen somaliland? kiisas noocaan oo kale uga dhaceen somaliland waxaana loo adeegsadaa xeer gaboobay oo 1963-kii ama 1960-kii la mariyey oo ka horreeyey kana da weyn dastuurka jamhuuriyadda somaliland
waxaan anagu qabnaa in dastuurka Soomaaliland uu yahay ka saxda ay tahay in la raaco oo isaguna si cad u dammaanad qaaday manaha qofkii horeeyey fikri diibatay loo xiray dadyo kale oo saxaafaddu ka mid tahay ama dad kale oo arrimo la xiriira midiga Soomaali weyn lagu eedeeyey oo la xukumayna hore way u soo mareen maxkamadaha Soomaaliland. Ugu dambeyntii marka maadaama tihiin adinku guddigii xuquuqul insaanka arrimahani dadaal ma u gasheen oo dowladda ma ka raarideen intaana waxaan wada dhicin oo ma kala hadasheen dadku afkaartooda inay xor u yihiin oo qofka wuxuu aaminsan yahay uu ku hadli karo haddii aan hubaysnayn? Runtii aad baan ugu dadaalaa arrinkaas, laakiin waxaa muuqata dulqaadasho weyn oo ka jirta dhinaca dowladda oo xorriyadda hadalka waxaad moodaa marka Soomaaliland gudaheeda jooga in loo fahmo oo keliya inaad sheegtid waxa loo arko inay wanaagsan yahay ama lagu faraxsan yahay. Laakiin waxaan jecelnahay in carabku ku adkeeyo xorriyadda hadalka waxay ilaalisaa qofka sheega hadal dadka ka caraysiinaya ama aanu ku faraxsanayn, magama aha in qofkii dowladda wax ka sheega ama hadalka uu sheega la dibsadaba in la xidho. Marka fahamka xorriyadda hadalka iyo warbaahinta laga qaba Soomaaliland runtii ma aha mid aanugu saan u aragno waafaqsanka dastuurka Soomaaliland iyo xeerarka caalamiga xuquuqul insaanku ay qabaan. Gudoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka ee magaalada Hargeysa Guule Dalfac oo qadka taleefanka goorsi horeysay igu waramayay dhinaca Facebookana dhageystayaasha iyagoo aragtooda kasoo dhiibtay waxaa ka mid ah Cali Yare oo isagu jooga magaalada Muqdisho waxa uu leeyahay waxaan aad uga xumahay xariga sharci darrada ah ee lagu riday Naciimo Abwaan Qorane waxaan leeyahay buu yiri dib ha looga noqdo hana loo soo celiyo xorriyadeedii Naciimo. Ayaanla Ibrahim oo jooga Gabiley waxa uu leeyahay xukunkan marka aad fiiriso waxa uu yahay mid sax ah waanan taageersanahay waayo gabadhu kamaanay xishoon Soomaaliland. Qofka haddii uu dowladda ka xishoon waayana waxaa fiican in aanu dalka imaanin. Kuwaasina waxay ahaayeen dhageystayaasha dhinaca Facebooka iyo aragtooda kula soo xiriiray. koox ka socota baarayaasha hubka kiimikada ah ee jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa ayaa waxaa la filayaa inay u safraan magaalada ku taala dalkaasi Suuriya ee Duuma si ay u baaraan wararka sheegaya weerarka la toonsan yahay in loo isticmaalay hubka kiimikada ah ee ka dhacay magaaladaasi ee tiradooda ay ku dhinteen. Dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha Australia Malcolm Turnbull ayaa waxa ugu baaqay Raashiya inay ugu dhaqanto si mas-uuliyadda ku jirto oo ay joojiso dhammaanba wararka lagu daboolayo eedaha ku saabsan in dowladda Suuriya ay qaaday weerarkaasi hubka kiimikada ee ka dhacay magaalada Duuma. Mr. Turnbull ayaa waxa uu sheegay in uu taageersan yahay weerarkii uu Mareykanku hoggaaminayay ee Sabtidii lagu qaaday dalka Suuriya, waxaana ugu baaqay Moscow inay isticmaasho saameynteeda Suuriya si loogu ogolaado baarayaal madax bannaan. The use of chemical weapons is a crime. It cannot be tolerated. Istamaalada hubka kiimikada waa dambi. Ma aha wax loo dulqaadan karo. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Ruushka oo barataarta waddanka Suuriya in ay saameynteeda isticmaasho sida ay ku xaqiiqsan lahayd in weerarkii kiimikada ay ugu dambeeyay oo ay ka dambeysay xukuumadda Assad ee ka dhanka ahaa magaalada Duuma. Waxaan aaminsanahay in dadka lagu dilay ay hadda gaarsiisan yihiin 75 qof. Dambigaas naxrinta leh waa in si qumaati loo baara. Isagoo la hadlayay BBC-da diblomaasiga ruug cadaaga ah ee Mareykanka ah ee isagu safiir ka soo noqday Dimashq sanadihii 1998 ilaa iyo sanadkii 2001 ayaa waxa uu sheegay inuu aad uga walaacsan yahay colaadan soo cusboonaatay. Xaaladda dhulka ka jirta ilaa iyo hadda intaan ogsoonahay dowladda Mareykanka. This is a highly, highly volatile situation out there. Russians, Iranians, Americans, British, French. Xaaladdu aad iyo aad ayay u nugushahay ka jirtaa waddanka Suuriya, Ruushka, Iran, Mareykanka, Britain, Faransiiska, xukuumadda waddanka Suuriya, ururka isku magacaaba dowladda Islaamiga, Turkiga, Kurdiyiinta, Israa'iil, Hezbollah, dhammaantood halka ayay ku sugan yihiin. Markii aad weerar sidaan oo kale ah aad ku qaado deegaankaasi, xaalad xun ayaa dhici karta. Waa xaaladdii miriqsaneed ee aan aragnay oo taariikhda ku xusnayd markii Yurub bishii Juulaay 1914 jirtay. Cid doonaysa ma jirto in dagaal weyn uu ka dilaaco Yurub. Waxaan aad uga walwalsanahay in cawaaqib aan lagu talagelin inay meesha timaado, in kooxahaas oo dhan iyo dalalkaas oo dhan ay deegaan kooban kulligood ay isugu yimaadeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Suuriya waxaa warbixinta nooga diyaariyey Maxamed Maxamuud Cadde. Xaaladda dhulka ka jirta ilaa iyo hadda intaan ogsoonahay dowladda Mareykanku waxay ku tilmaamaysaa in weerarkaasi bartilmaameedkeedu ahaa
xarun ku taala magaalada Damashiq oo cilmi baaris lagu sameeyo iyo horumarinta iyo soo saarida waxa loo yaqaan hubka biolojikada iyo kiimikada ah. Waxay kaloo sidoo kale sheegeen meel ku dhow Xumus in ayadana weerarku ka mid aha iyo meel kale oo ayadana Xumus ku dhow oo lagu keydiyo hubka kiimikada ah. Marka taaliga gudbiyo xogeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa ka dalbaya dhammaan xubnaha golaha amaanka ee qaramada midoobay in ay isxakameeyaan oo ay ka baaqsadaan in xaaladda waddanka Syria ay aad madaxana uga sii darto. Waxaana la sheegayaa eedeymaha la xiriira hubka kiimikada ah in la rabo uu leeyahay in ay tahay in baaritaan lagu sameeyo. Baarayaasha ka socda hay-adda caalamiga ah ee faafreebka hubka kiimikada ah ayaa la filayaa in ay isku dayaan inay booqdaan magaalada Duuma si ay u soo baaraan goobaha la sheegay in lagu isticmaalo hubkaas kiimikada ah. Dowladda Ruushka ayaa ku cambaareynaysa wadamada reer galbeedka inay diideen inay sugaan baaritaanka ay sameynayaan kooxdaasi ka socota hay-adda caalamiga ah ee faafreebka hubka kiimikada ah. Marka taa laga gudbo dhinaca kale, gobolka Bariga Dhexe, Israa'iil ayaa waxa ay ka digaysaa in waddanka Iiraan joogitaankiisa waddanka Syria ay tahay arrin aad khatar u ah. Marka laga gudbo weerarkan xagga cirka la qaaday, waxa uu ra-iisul wasaaraha waddankaasi ugu baaqayaa wadamada reer galbeedka in ay tallaabo sidaas oo kale qaadaan si ay uga hortagaan wadamada barataara ama ah argagixisada. Waa sidoo hadalka u dhigay ee raba inay sameystaan hubka nukliyeerka, waxa uu ka hadlayaa waddanka Iiraan. Waxaa kale oo soo baxaysa warar la xiriira bishii Abriil 9-keedii in 7 Iiraaniyiin ah ay ka mid ahaayeen 14 qof oo weerar xagga cirka ah oo lagu eedeeyay waddanka Israa'iil in ay ku qaaday waddanka Suuriya xero militari uu leeyahay T4 la yiraahdo. Hase ahaatee Israa'iil ma aynan xaqiijin, ma aynan beenin inay mas-uul ka tahay weerarkaasi. Hase ahaatee waxaa cad weli arrintani inay tahay arrin aad iyo aad loogu muransan yahay. Waxaana muuqata in maanta ay London ku kulmayaan wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Jarmalka, Faransiiska iyo Britain si ay uga wada hadlaan waxa ay ka yeelayaan. Waxaa kale oo la soo jeedinayaa in wadamada reer galbeedka ay u kuurgalayaan weerarkii la qaaday iyo hubka kiimikada ee waddanka Suuriya waxaa la yeeli doono, iyo in hore loo sii qorsheeyay wax talaabo kale in la qaado sida uu xusay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Britain maanta oo xada BBC-dan u sheegay. Maxamed Maxamed Cade aad buu mahadsan yahay. Warar kala duwan ayaa inoo soo socda oo qaar Soomaalida ka mid ah ay ku jiraan balse dalka Myanmar. Myanmar ayaa waxa ay sheegtay in kooxdii ugu horreysay ee ka socota qaxootiga Rohingya ee u cararay dalkaasi Bangladesh ee deriska la'aa sanadkii lasoo dhaafay inay dib ugu soo laabteen Myanmar. Warbixin ay soo dhigtay dowladdu barta Facebook ayaa waxay ku sheegtay qoys ka kooban 5 ruux inay yimaadeen xero loogu talagalay in lagu dhaqan celiyo oo ku taala gobolka Rakhine, waxaana ay mas-uuliyiintu ay sheegeen inay siiyeen markaasi kaarka isagu xaqiijinaya dadkaasi inay Rohingya yihiin. Hase yeeshee lama siinin dadkaasi dhalashada dalkaasi ee Rohingya. Warbixintan waxaa soo jeedinaya Axmed Ibraahim Axmed Nagaashe. In ka badan 700 oo kun oo qof ayaa ka qaxay Myanmar, waxaanay ka tallaabeen xadka Bangladesh iyagoo ka cararaya gumaadkii militariga ee bilaabmay bishii Agoost ee sanadkii hore. Qaramada midoobay ayaa ku eedeysay Myanmar inay waddo isirtirtir, hase yeeshee way beenisay Myanmar ee daas. Waxaana hadda xukuumadda dalkaasi sheegtay in qoys 5 qof ka koobani gaadheen xero loogu talagalay dadka dalka ku soo noqonaya maalintii Sabtidii, islamarkaana la siiyey kaalmo iyo waraaqaha aqoonsiga. Haddii arrintan la xaqiijiyo, waxay noqon doontaa dhacdadii ugu horreysay ee dadka Rohingyaha ee dib loogu celinayo Myanmar tan iyo intii ay dhibaatadu ka bilaabantay dalkaas. Dowladda Myanmar waxay sheegtay in ay waday howlgal sharci ah oo ay kaga hortagaysay mitidiinta Rohingyaha ee ku sugan gobolka Rakhine. Bishan horraanteedii ayaa 7 askari ku xukuntay xabsi kadib markii lagu helay inay ku lug lahaayeen dilka 10 nin oo Rohingya. Qaxootiga qowmiyaddaasi oo firxanaya dalka ay jaarka yihiin ee Bangladesh ayaase iyagu waxay sheegayaan in howlgallada ciidamada dowladdu ahaayeen kuwa aan waxba lagu kala soocayn, ee qowmiyadda oo dhan lagu beegsaday oo dil aan kala sooc lahayn, kufsi iyo guryahoodii oo la gubay bay isugu jiray. Rohingyaha oo ah qowmiyad dhammaantood wada muslimiina ayaa ah dad lagaga tiro badan yahay dalkaasi, dowladduna uma aqoonsanay inay yihiin muwaadiniin dalka u dhashay. Sidaa awgeed waxaa loo diidaa waraaqaha aqoonsiga iyo kuwa dhalashada
maadaama oo loo arko inay yihiin dad sifo sharci darro ah kaga guuray Bangladesh beriya hore. Qaxootiga Rohingya ee jooga Bangladesh waxay sheegeen inay doonayaan in wax cad la tuso marka hore inta aanay ku noqonin Myanmar, kuwaas oo ay ka mid yihiin in dowladdu mowqif cad ka soo saarto dhalashadooda, nabadgelyo ay ku helaan dalka, iyo in loo ogolaado in gobolka Rakhine yahay deegaankooga rasmiga ah ee ay qoomiyad ahaan u leeyihiin. Axmed Nagaashe aad buu mahadsan yahay. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC. kala soco BBC somali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta BBC somali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba iyaga oo maqalaya muuqaalba leh. warbixinadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, BBC somali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka isla marka ay dhacayaan. ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC somali Facebook. booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee soomaalida iyo caalamkaba BBC somali.com. mar kasta iyo meel kasta waa BBC somali.com. deegaanada Soomaaliland guud ahaan miyi iyo magaalo waxaa maanta ka bilaabmay olole dhirbeeris ah oo soconaya ilaa iyo 20 maalmood, kaas oo markaasi loogu talagalay in ilaa 60,000 oo geed lagu beero. wasaaradda horumarinta deegaanka ayaa ku dhawaaqday in Hargeysa oo keliya laga beerayo intaa ololaha uu socday 10,000 oo geed. waxaa kaloo ka qayb galay dadweynaha hawshaasi dhirbeerista. waxaa kala qayb galay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda. wariyaha b b c da magaalada Hargeysa Axmed Saciid Ciga ayaa warbixinta nooga soo diray Gordhaweyd. Soomaaliland maanta waxa ay u tahay maalin meel walba dhir laga beerayo, iyadoo oo 15 bisha Abriil loo aseeyey maalinta dhiraynta ee Soomaaliland. waxa aan joogaa haatan xarunta weyn ee ku taalla magaalada Hargeysa ee beerta weyn ee lagu abqaalo dhirta oo kumanaan dhir ah oo markaasi la abqaalay laga raraayo loo qaybinayo xaafadaha magaalada Hargeysa, iyadoo la ii sheegay in qaar kale fara badan ah 2 maalmood ee ugu dambeeyay loo daabulayay gobollada tuulooyinka ilaa iyo degmooyinka. wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Badara ayaa faahfaahin bixisay. maanta waa maalintii loo asteeyey in dhirta lagu beero Soomaaliland, lana soo saaro lana beero dhir fara badan. run ahaantii waxaanu soo saaray sanadkan ilaa 60,000 oo geed baanu soo saaray. 60,000-kaasi waxaanu qaybin doonaa ilaa sanadka aakhirkiisa haddii la yidhaahdo. 60,000-ka waxaanu ku darayna 140,000 oo kale oo December iyaduna ku eg 200,000 oo geed inaan sanadkan soo saaro haddii la yidhaahdo. weeye in waxaanu loo kala qaybinayaa waa rijanadana waxaanu ku leenay nursery-yo, halkaas iyaga qudhowdu ay ku kobcin doonaan lagana bixin doonaa biidnillaah. waxaan markaa ku talagalay imka Hargeysa oo keliya inaanu 10,000 oo geed aanu ku beerno. waatan beertii marka aan joognay dadka ay qaadanayaan ay safka loogu jiro, marka waxaad iga warantaa nooca dhirtu maxaa ay tahay ee aad beeraysaan? horta nooc laba noocba inta badan u badan yihiin. noocna waa dhirta hadhka, noocna waa dhirta miroodka haddii la yidhaahdo. marka waxa ku jira maraagi, waxa ku jira qulici, waxa ku jira niimkiiba ku jira ama mirmirid bilaadigii iyo mirmiridii kale ku jira. khudraddana waxa ugu badan waa liinta, babaayga, saytuunka, kuwaasoo kale geed miroodh baa la yidhaahda. miyigii aad baa dhirtii loo gooyaa meel kasta tuula laga sameeyey, marka dib ma u dhirtii la gooyo kale miyigii ma ka beeraysaano mise magaalooyinkuba ku egtiin? maya waa laga beerayaa. waxa haddii aad la yidhaahdo kaymi baa lasoo celin doonaa bidmillaahi kariim, laakiin waxaa xusuud mudan dayn laysu miisaamiyay iyadiyo dhuxushii. dhinaca dhuxushii waanu kala dagaalamaynaa, dhinaca dhabtii baanu ka beerinaa, dhinacana wixii lagu bedelaya iyo tamartii lagu bedeli lahaa baa iyaduna socoto dowladdu cashuur dhaaf u samaysay. marka balancekaasi jira ama miisaankaasi imka socda? dhir fara badan baa ii muuqata, dadweyne badan baa markaa qof waliba ku dadaalaya ina uu gurigiisa amamase meesha uu ka shaqeeyo uu ku beero geed. bal imika gabadh baa la taaganahay geed beeraysa, magacagay sheeg. inta daahir baa la yidhaa. inta balko geedkan aad beeraysa muxuu yahay? waxaa la yidhaahdaa niib baa la yidhaahdaa. waa mirmiridan, waxa weeyaan mirmida nooc ka mida weeyaan. oo hindida miya? haa. marka miyay mirmiridu xagga guryaha waa laga horbeeraa? hadh bay leedahay miya? haaaad aad iyo aad. maxaad u dooratay? maxaad galoolkii iyo kuwa inu naqaanay iyo maraagii iyo soomaali u taqaanay? galoolkii iyo maraagi way ka dheeraynaysaa iyadu. sidaad u aragtaa markaa dhulbeeristan, sidaad u aragtaa? wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maxay ahayd dhulkeena la dheeraayo,
maalin dhaweed waxaa lii sheegay waxaa inanbaaka waxay ka timi meesha oo ceeg u dhow oo dhirtii markaa waxay tahay dhirtaas aad iyo aad bay u baxday oo reerihii deegaanka ahayee miyiga deganaa ayaa maxay haydayeen ayaa dhirtii beeray adigu markaad dhul iminka geedkan beerto wuxuu bahan inaad ilaaliso inaad riyihi ka ilaaliso biyaa loo bahan yahay hargeysa waa iska biya yartay bal ka warataasi wallaahi dee kulli khasab bay noqonaysaa in laga ilaaliyo riyihii oo maxay haydee lagu dadaalo oo maxaad isleedahay hadhow ka faa'iday geedkan markaad beerto da waxaa laga faa'iidaya hadh baa laga faa'iidayaa qurux baa laga faa'iidaya wax kasta gurigu waa inuu hortiisa kolley baa dhir lahaata weeya berdhaweedoo diinkii yaraa ee meelaha ku jiri jiray jilaalkii ma garanaysaa jilaalka xilligan jilaalka diinku wuxuu galaa meelaha kaymaha hoostooda marka gugu soo baxa marala markuu arko roob marala markuu gugu ayuu soo baxaa saxada uriyo marka ayaa ma dhaweed waxaaba la yidhi diinkaa la ibgeynaya wax lala yaabay noqota marka tix yar baan ka tiriyey isagii ay dhirtaba dadkaygaw deegaanka dhowr dadkaygaw deegaanka dhowr miyaydaan damiir lahayn markaa damalkii jarteen markaa doomaartii iyo markaa duurkii gubteen markaa wada damar jarteen miyaa duurjoogtii iyo miyaa diin iyo dawaco miyaa loo soo degsaday miyaa xaggeebaa loo daldalay dad yahow deegaanka dhowr ma markii kugu horeysaad geed beertaa mise horaad u beertay may horaan u beeray waan beeray kal horena waan beeray wariyaha b b c da magaalada hargeysa axmed saciid ciga aad buu mahadsan yahay gabdhaha soomaalida ayaa in dhowaale waxa ay ku soo badanayeen barashada farsamooyinka dhanka tiknolojiyada casriga ah oo markaa horey loogu arkay inay tahay shaqo ragga oo keliya ay qaban karaan qaar ka mida gabdhahani bartay farsamada i t da loo yaqaano ayaa waxay wax ku barteen gudaha dalka waxaana gabdhahaasi ka mida qaar ku nool magaalada garowe sida warbixintan ku eegayo wariye axmed cawil xamdi cabduqaadir waxa ay ku jirtaa howl maalmeedkeeda kombyuutar ayay ku shaqaynaysaa kaasi oo ay ku diyaarinayso barnaamij lagu dheehanayo barnaamijyada jaamacadda b s u ka socda sida natiijada imtixaanka casharada waxa ay ka baxday sanadkii hore jaamacadda b s u waxaa jira software badan aan sameeyey hal mid haddaan ka xuso software android application ah oo la dhaho xogmaal kaasoo aan jaamacadda u develop gareeyey marka kaasoo kale wuxuu ka caawinayaa ardayda inay kala socon karaan imtixaamadooda tiijadooda kaasoo qofku intuu website ka soo galo uu ku galay username iyo password u gaar ah isla markaasna waxaa lagaga maarmayaa in natiijadii oo kale derbiga lagu soo dhejiyo oo uu qof kastaba wixiisoo secret ah uu halkaa websiteka kasoo access gareeyo waxa uu kaloo kala socon karaa waxyaabaha ka cusub jaamacadda markii ugu horeyso arrinta la sameeyay ahayd miya haa runtii waxay ahayd markii ugu horeyso la sameeyo inta badan gabdhaha soomaaliya ku nool waxa ay ku yaryihiin barashada cilmiga kombyuutarka waxaa la sheegaa in badan oo ka mid ah bulshadu in aysan aaminsanayn in ay shaqooyinkan aysan qaban karin habluhu balse arrintaasi waxaa beeniyey oo u guntaday in ay ka midha dhaliso xamdi cabduqaadir iyadoo xataa qoyskeeda ay kula taliyeen in aysan cilmigaasi aysa baran markii aan bilaabayay fakaltigan oo kale waalidka ama faamiliga oo dhan sidaan gabdho badanba kala simanahay iguma taageerin balse hobbigiiaan u hayay inaan kaga miro dhaliyo hadafkayga iyo internal abilityga aniga igu jiray baa ka xoog batay external forcegii banaanka iiga imaanayey waxaana jira caqabado badan oo bulshadu ay ku hayso gabdhaha kuwaasoo aaminsan inaysan gabadhu baran karin kombyuter gabadhan ayaa hadda ku shaqaysata cilmigan waxa ayna ka howlgashaa hay-adda keer sidoo kale waxa ay dadaal ugu jirtaa in ay samayso urur ay ku midaysan yihiin gabdhaha barta kombyuutarka si ay iskaashi u sameeyaan isla markaasna caqabadaha ay dareemayaan ay uga gudbaan ha organization ay gabdhaha teknolojiyadda ku dhex jira loo sameeye weye waxa ku jira gabdho jaamacadaha ka baxay waxa ku jira kuwa hadda dhigta organizationkaas waxaan u asaasay inay gabdhuhu helaan platform ay ku sheer garayn karaan ama ku wadaagi karaan xogtooda isla markaasna ay ku develop garayn karaan skillskoodwaya caqabadahaadi haysta maxaa ka mid a marka caqabadaha gabdhaha wa haysta waxa weeye inaysan bulshadii u arkin inay waxyaaba technicala la dhili garayn karin inay gabdhihii minority inay dareemaan inay bulshadii u aragto inay social outsider noqdeen qaar ka mida wiilasha jaamacadda la dhigan jiray gabadhan ayaa ku ammaanay howlaha ay xamdi qabatay waxa ay sheegeen in mar kasta ay garab taagnaayeen geesta kale waxa ay barbaartan curiyeen barnaamijyo kale oo bulshada iyo ardada muhiim u ah magacayga waxaa la yidhahdaa cabdiraxmaan xasan burco
barnaamijyada aan keenay waxaa ka mid ah barnaamij leeyah qaamuuska sayniska oo a b k a oo lagu shuban karo taleefanada gacanta. Barnaamijka waxaa ku jira ereya dhan ilaa 10,000 oo scientific to somali, somali to scientific. Barnaamijka ardayga waxa uu ka caawin karaa ardayga uu kelima scientific marka horeba soomaaligeedii wuxuu gelinayaa ka soo qaad acceleration oo kaleu gelinayaa wuxuu usoo saaraya karaar. Marka hadduu rabo inuu soomaali ku hayo kelimada uu xasuusanaya karaar maxaa lagu yihaahdaa scientific ama english oo kale wuxuu taabanayaa karaar buu ku qoraya wuxuu ugu bedelaya acceleration. Cabdifitaax axmed cabaas waxa uu ka mid yahay macalimiinta jaamacadda BSU. Waxaan weydiiyey caqabadaha haysta gabdhaho xilliga ay baranayaan cilmiga IT-ga. Waxaa laga yaabaa in qofku iska dhaadhiciyo dusha markuu ka arkay gabar ma qaban karno, laakiin gabdho telecom engineer iyo gabdho qaban kara waxa la yaa networkiska iyo gabdho hardware ka shaqeyn kara kulli waa jiraan. Midda kale waxa weeye conceptiga in la fahmo computer engineering iyo IT waa kala duwan. Ardaygu markuu IT-ga baranayo waxyaalahan programming iyo kulli waa waxyaalo uu ku sameynayo computer gudihiis. Soomaaliya marka aad joogtid waxaa haysta dadka cilmigan barta caqabado kala duwan, inkastoo haatan uu muuqdo dadaal ay wadaan dad cilmigan ehel u ah. Waxaana jira maalintii shalay in magaalada Garoow caasimadda Puntland lagu soo gabagabeeyey kulan arrimaha tiknoolajiyadda looga hadlayo, kaasi oo noqonaya kulankii ugu horreeyey oo arrimaha tiknoolajiyadda lagaga hadlayo oo lagu qabto Soomaaliya. axmed cawil aad buu mahadsanyahay warbixintaasi uu inoo soo diray. Saacadda istuudiyaha ee geeska afrikada bari waxay haata tilmaamaysaa 5:00 afrikada bari. Waa xilligii aad nooga barateen mar kale hadahay oo kale inaan ii dulmarno qodobadii wararka caalamka ugu door karoona. Aan ku codsoda wariyaha b b c-da axmed nagaashe istuudiyaha magaalada nairobi. booliska magaalada barcelona ayaa sheegay in dad ka badan 300,000 oo qof ay ka mudaharaadayaan xadhigga hogaamiyayaasha gooni u goosadka ah ee gobolka catalonia. banaanbaxyadan ayaa ah kuwii ugu dambeeyey waxaanay dhacayaan 6 bilood kadib markii laba u dhaqdhaqaaqa xuquuqda gobolkaas la xidhay lagu eedeeyey inay ku kaceen falal dembiyeed maalmo un ka hor intii aan la qaban aftidii muranka dhalisay ee la duudoonayay in gobolkaasi kaga madax bannaanaado Spain. koox baadhayaala oo ka socda hay-adda adduunka ee ka hortaga hubka kiimikada ayaa la filayaa inay u boqoolaan magaalada Duuma ee dalka Suuriya si ay u soo baadhaan goobta la sheegay in uu ka dhacay weerarka la sheegay in loo adeegsaday hubka kiimikada oo 10 qof lagu dhinteen. boqor Salmaanka Sacuudi Arabiya ayaa furay shir madaxeedkii 29aad ee ururka jaamacadda Carabta oo lagu qabanayo magaalada Tehran ee dalkaas. waxaanu khudbadiisii furitaanka ku dhaliilay waxa uu ku sheegay faragelinta qaawan ee Iran ee arrimaha gobolka. loolanka dalkiisa iyo Tehran dhex yaala mooyee boqorku muusoo hadal qaadin weerarkii Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiisku ku qaadeen Suuriya. boqor Salmaan waxaa kale uu ku nuuxnuuxsaday inuu diidan yahay go'aankii uu dhowaan qaatay madaxweyne Trump ee ahaa inuu safaaradda Maraykanka ee ku taalla Tel Aviv u rari doono magaalada Qudus. waxaanu sheegay Qudus inay tahay qurub muhiim oo ka mid a dhulka Falastiiniyiinta. Israa'iil ayaa iyaduna waxay sheegtay inay xabsiga ka sii dayn doonto qiyaastii 200 qof oo muhaajiriin Afrikaana maadaama la dhaafay muddadii ahayd in la mustaafuriyo. dowladda weli waxay la xaajoonaysaa dal kale oo la rumaysan yahay inuu yahay Uganda si uu qaabilo muhaajiriintaas oo markoodii hore ka tegay Eritrea iyo Suudaan. qodobadii warkuna waa naga intaasi saalimiin. mahadsanid axmed nagaashe wariyaha b b c-da oo wararkaasi inoo dulmarayay istuudiyaha magaalada nairobi. bal markana ku soo dhowaada barnaamijkii hiigsiga nolosha. kulanti wanaagsan dhegeystayaal kusoo dhawaada barnaamijka hiigsiga nolosha iyo toddobaadkan. qodobada kala duwan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: miisaankaada hadduu dhinmo markasta niyadaada wax xumaanaysa, cudur baa ku haya, ma tiib bijaa ku haysa, ma fayras kalaa sidaa. waxaa kale oo aan idin hayaa weliba barnaamijkan waxaa soo jeedin doonaa anigu cabdilaahi jaamaca. goruu dhegeystayaal, sidii caadadeennu ahayd qaybtii maadii iska maalmo dhaama maanta ah, intii aan idinku talagalnay galabta inaan la dhegeysataan ayaan idin hayaa, balse marka hore
qofka haddii uu miisaankiisu cuslaado oo uu markaasi noqdo miisaan aad u culus, waxaa dadka qaarkii sheegaan inay xun tahay, qaar kalena waxay sheegaan inay aad u fiican tahay. Qofka hadaba sidee buu ogaan karayaa in miisaankiisu uu culus yahay ama uu fudud yahay? Dhallinyaro badan oo magaalooyinka waaweyn joogta ayaa had iyo goor waxay ka shaqaystaan inay qaataan qalab dadka lagu miisaamo oo gacanta lagu qaadi karo. Suuqyada dhexdooda iyo meelaha waddooyinka iyo meelaha la isugu yimaado ayay dhigaan, dadkuna markaasi ayay miisaanka ku istaagaan si ay u eegaan bal inta culayskoodu yahay. Dhallinyaro badan oo joogta magaalada Garoowe oo iyagu nolol maalmeedkooda kala soo baxa, miisaankaasi ay sitaan ee ay dadkuna isku cabbiraan ayaynu qaybtan ku eegi doonaa. Wariye Cawil Cali Jaamac oo jooga magaalada Garoowe ayaa warbixinta ka soo diyaariyey dhallinyarada ka shaqaysata miisaanka. Inaad la socoto culayskaaga waa wax wanaagsan. Waxaad ka ogaan kartaa lacag dhan 1,000 shilin Soomaali ah, waana qiimo qof kasta u suurgelinaya miisaankiisa inta badan inuu la socdo. Waxaad ku arkaysaa dhallinyaro la taagan waddooyinka magaalada iyagoo lacag ka raadinaya, waxayna u tahay xirfad ganacsi, halka dadka miisaankan isticmaalaya iyana ay u tahay ogaansho culayskooda. Dhallinyarada la wareega miisaanka lagu ogaado culayska ayaa bartamaha magaalada Garoowe aan kula kulmay. Ashi miisaanka de waa iska aadi haye. Waa ka shaqaysataan miya? Waa ka shaqaysanaa. Maxaa ka heshaan? Bal maalintii waa 100 kiiba biilka waa caadi. Maalinta kusoo xarayn karaa? 100 kun oo lacaga. Dadka adeegsada miisaanka ayaa ka hadliyay sida ay u isticmaalaan cabirka ogaanshaha culayska. Haye, adigu waa is miisaantay imisa noqotay? Idan 82 noqday. 82? Haye, sig bal ana aan fuulayo miisaanka. Imisa noqday? 75. Dadka ayaa ku kala duwan miisaanka markaasi u soo baxa qof kasta oo waxa uu noqday cabir gooniya. Aniga waxaan noqday 60 baan noqday. 60? Haye. Lixdan sa u aragtaa miisaanka daday? Aad iyo aad waa ku faraxsanahay, waa mana buurin. Hadda ay 19 baa hayda. Adigu lixdanki waxaa ka dhiman boontiya ka dhiman. Marka waxaa maaha intaas waa iska 60. Marka inta badan miisaanka culayska yaa u badan baa isleeda? Badana miisaanka waxaa ugu badan dadka buurbuuran iyo dadka lafaha leh. Haye. Murqyada lafaha waaweyn leh. Haatan waxa ismiisaamaya mid ka mid a dhallinyarada. Koran miisaankan aad fuushay, sidee u aragtaa? Miisaanku waa okay. Haye, inta badan ma fuushaa? Inta badan waa fuuli jiray, waan 53 weeye. 53 weeye? Waa miisaan la weydiinay waa ka maanaa. Miisaan la koran waa ka maanaa. Ragga inta badan ismiisaama ayaa sheegaya inay fiican tahay la socodka cabirka, waxayna tilmaameen inuu caafimaadku ku jiro la socodka culayska. Mid ka mid a dadka ragga iyaguna waaweyn baa soo milxaadka soo fuulay oo ismiisaamaya wuxuu noqday waaw maasha allah 100 iyo 200.5. haye, bal ka waran aad miisaan meel fiican baa maraysaayo. Aad baan ugu faraxsanaa. Haye, waxaan jeclahay inaan sii kor usii socdo ilaa 130. Dadkuna waxay jecel yihiin inay hoos isku dhimaanay. Maya, caafimaad wuxuu ku jiraa miisaankaaga inaa culayskiisa uu ziyaado haddii laakiin aad caafimaad qabto. Wadamada horumaray waxay jecel yihiin inay dhimaan miisaankooda oo inta badan jimicsi ayay sameeyaan, balse dadka soomaalida ah ee dalka jooga ayaa waxay sheegayaan in soomaalidu ay u wanaagsan tahay in miisaanku uu siyaado, iyagoo u sababayey in dalka ay ku yar tahay qudaartu. Laakiin miisaankaaga hadduu dhinmo, markasta niyadaada waa xumaanaysa. Cudur baa ku haya, matiibijaa ku haysa, maqabtaa ma fayras kalaa sidaa. Miisaanku waa niyaduba dhisaaban kuleeyahay. Anaa Afrikaan ku nool lahay, khudrad ma haysano, cunno ma haysano, dal fakhri aan joognaa, mar walba inaan ku dirano miisaanka inuu kor jiro. Waa garta marka miisaanka inta badan waxaa la yidhaahdaa miisaanku dadku waxay jecel yihiin inay miisaanku way dhimaan. Adduunyada wey, adduunyada casriga oo cunooyinka la cunaa ay yihiin cunooyin herbala ama cunooyin injection ku koray, waxaa fiican miisaanku dhimo. Laakiin Soomaaliya caano geelo fresh, hilib fresh baan cunaynaa, miisaankuna ziyaada fiican, khudraduna waa yadhahay,
meelaha nafaqadana way yaryihiin. Maasha Allah, adigu hadda 102 miisaankaagu buu noqday. Maxaa inta badan cunada aad isticmaasho dadka la wadaag? Hilibkan badsadaa iyo subag. Subag iyo hilib. Cunada kale ee dalagana? Cunada dalaga, haruurka, soorta, galleyda, baan badan, baasada ma cuno. Maxaa dadka marka soo jeedinaysa? Waxaan soo jeedinayaa inay baasada iska ilaaliyaan iyo briiska. Cunada dalkeena inay cunaan, caanaha cabaan, hilibkana cunaan. Aad buu mahadsan yahay Cawil Cali Jaamac iyo dhalinyaradaasi miisaanka ka shaqaysanaysay iyo weliba ninka odag ee u dambeeyey ee yidhi waa inaad buurnaataa oo miisaankaagu cuslaadaa maadaama aanad khudrad badan haysan, balse arrintaasi waxaan filayaa dad badani inaanay la qabin. Halkaad barnaamijkan kala socotaan waa BBC laantida afka Soomaaliga, waxaana barnaamijka soo diyaariya BBC Media Action. Wararkii ugu dambeeyay waxaad ka dhageysan kartaa laanta afka Soomaaliga ee BBC ama waxaad ka akhrisan kartaa bbcsomali.com. guruu dhegeystayaal, qaybtii facebook ayaan idin hayaa iyo dhallinyaradii dhegeystayaasha kale ee barnaamijka halkaasi kala socda wixii ay aragti ka soo dhiibteen qodobkii barnaamijkan uu ka hadlay toddobaadkii hore, balse markan aan wada dhegeysanno maadiiskii maalba dhaama maanta iyo jilayaasheennii galabta maxaynu hayaan. war cumar maxaa ku helay miyaad kuftoo maxaa waxaanoo boori alla ma axmed baa waadiga naxisaye alla waan kaa nixiyee raalli how war waa maxay waxaanoo boori miyaad kuftay maanta maan kufin kubad baan soo ciyaaray markaa hooyaan ku moodo hooyaan ka baqay oran haddaba aqalkii ku maydhmaydho biyahan waa lagu weysaysanayaaye odayaasha ha ka dhammaynaa ku weysaystaani hooyay diri saaday aragtaan oo boorleh oo waan ka qarayna oon kubad soo ciyaaray oo ma kubadday ku diidisay inaad soo ciyaartid haa mar kasta way diida ana waxaan jeclay inaan ciyaaro oo sida miisi oo kale noqdo oo adduunka magax ku yeesho cumarow heedhe kubaddu ma xumee hooyo waxay kuu diidaysaa inaad raacdo ciyaala suuqa oo aad iskuulka ka dib jirtide markaad ka timaado iskuulka waad ciyaari kartaa galabtii dee hooyo ma doonaysa inaan kubadda ciyaaro ana mar kasta waxaan jecelahay inaan laacib sare noqdo oo lacag badan laygu baayaco axmedow malaha waxaad ku riyootaa adoo sida meesi u ciyaaraya oo garoon weyn ku jira oo caan noqday haa axmedow hooyo iga sasab oo iska daa ku dhowaan ku barayaay haddii kalema noqonaysa miisi oo kale anaa u sheegi oo ku odhan inankay iska daaha ciyaare adna qalqaalinimada jooji hooyada adigee kugu tabcaysaa ee tacabkeeda ha khasaarin yes maalin dambe kubadda lay diidi maayo axmedow weliba waxaan ku tiraa maalin kastaa ciyaare iska daa anaa ku odhanaye inankeenaan soo tukanni hayayna mari cumar yarow hooyada agoonimay kugu korinaysaa waxaasoo dhiba aday kuu maraysaa inaad berri anfacdo oo aad nasiiso ma garatay haa axmedow waan gartay markaa waxaa lagaa rabaa dadaal iyo inaad si fiican wax u barato oo aad ka hadho ciyaalkan waalwaalan ee xasaradda badan waayo hooyadaa maalin walba ma karto inay magdhowdo alaab la soo xaday ama la jijibiyey anigu maanaa raacaba ciyaalkan dib jirta axmedow mayay dhegayso haddaad raacdo ka hadh dugsigaagana si fiican u dhigo oo wax akhriso salaadaadana iska tuko markaad jaanas u heshana iska ciyaar kubadda haye hooyo u sheeg aan iska ciyaar kubadda anaa u sheegaye ee igu daaniga saaxiib caasha daqsaad usoo adeegatay saake haa ugaasa dhee malay waan soo kalahay saaxiib baryaan ismeynaana ragga soo marban islahaya warka keen sheeke macaan baan kuu hayaaye te soo gal saaxiib baan kugu dhure war baa ugu xiiso kulmi maxaa soo kadha saaxiib miyee lagu guursanaya mise shaqo fiican baad heshay saaxiibadii qaaliye hashay inaan aad qurux badan oo qurbaha ka yimid oo xaafadda kaasoo horjeeda ku soo tagay saaxiib ma aragtay haa inanka dheero quruxda badan ingiriisku ka yimid waxay ilmaadeerin dee xaawada iga soo horjeeda waxay igu lahay mudeer buu joogay laakiin saaxiib adiga maxaa kaasoo galay si wacan baad u garatay caashaay waan ka helay inankaas waxaan u malaynayaa inuu alleh calafkaygiyo cagale kadinka iiga soo geliyey saaxiib gebi iyo rax baan ku hay warbixintiisoo dhan iyo saanu helaya fartayga soo saar qurux badane waan kugu raacsanahay waa inaan shidana wada isteela waa kaa nolosha rafaadkeeda ku dhaafilaha ee qurbaha ku geyn lahaa miduumaan qalbiga ka yara diidanahay in adigoo daayaaraad guursatid inkastoonu dookhaagu ahayn nin halka kugu silciya naamiyaad waalantay caasha ma yaraan bay leedahay haddii aanu meesha boodhka weynla ku dhaafno waa nafi saaxiibe runta ooye saaxiib balse sideeda adigoo yar haddii afrika ku guursan lahayd islaam boqojurun baad noqon lahayd buu gumbad geleedii qaylo joogtaa marar badan idinkoo lamaankaagin waxba isku haynin unbad aqalkaaga moodaysaa faran ciidan oo dagaalo joog unaad tihiin ilaan aqligii wax maarayn lahaabaa yare taasi way jirtaa saaxiib oo haddaanu qofku caqliga iyo aynigaba ka korin wax badan baa ka qaldamaa
نلاش ماری هدنا ماشو کپ حیا و دیباتو قصی اسفهمی وانا و خداش آنی گوم اسکهای روین های عتیقه یه صاحب داره راه هله اینلا شکستنی وایارک مکسی نقطه او گسی عاش اسکور همه ولی مسیدیم با اسکور فریدان شکد میانی دید دمانی به نگم در ماتم حن کهای بیه میسکش خشادی بدو سعده خالدوم من تقش خشاد وحکویم با نص سعدهای معیار تقن سیل ده خالدوم من انت دلته ساکه دان تای سیل عیجانی گیه و گسو تر تنوم به آنانو گل کاری تو کوباد بان سوق قاعده لحینه موحباس لحیسا الله وابکون احمد یا علی کاری سیل دان لاتوما آنکه یابی حبله ی رسو که حرفیه این نصر عاشه بنان که فاویند داینو بر عیارته سوق ل عیارته سانی نصفا علی اسلام تا دکسور چیسو ولكن يجب ان يكون هناك اشياء اخرى لانهم يجب ان يكون هناك اشياء اخرى لانهم يجب ان يكون هناك اشياء هاتن دغستيال دين عي فيسبوك دغستياشا برتا فيسبوك ان كولين هي بي بي سي ميديا اكشن سومالي كدغستاي برنامج كان اي ارغتي هاني لوداغي وها كميدا عبد الرشيد محمد عمر وها او جوغا مغالدا بورما وها او ليهي ماسدي تودوباتكي هورو ايوتريي ويلكا دليرادا اي كاليساي هويدا وا سو دوينينا ويلكن وخن خصوصيي بوري حقا اي قيمها ان لا سو كوبي كريني هويدو ليدهي دغستياشا كلي اي ارغتي هوغا ان سو اورنينا وها ليهي برنامج كان غودهان waxuu faa'iido u leeyahay bulshada gaar ahaan dhalinyarada runtiina wuxuu noqday bay yiraahdeen barnaamij dhirigeliya dhalinyarada marka magacyada dhageystayaasha kale aan qaar ku soo qaatana waxa kamida Ilhaan Umar oo joogta Garoowe engineer Borro wuxuu joogaa Dhagaxley oo Kenya Khadir Yusuf Sulub wuxuu joogaa Baki oo gobolka Awdal ka tirsan Falastiin Khalif Yusufna wuxuu joogtaa Muqdisho iyo Maxamed Xeef oo magaalada Burca jooga iyo Maxamed Walaayati oo isna jooga Hargeysa dhegeystayaashan iyo dhegeystayaasha kale ee tirada badan leh barta Facebook aan ku leenahay BBC Media Action kala socda barnaamijkani aad bay u mahadsan yihiin mar walba waxaan leenahay soo booqdo bartan oo aragtiyihiina nala wadaaga waxana aan rajaynaynaa hadii aad jeceshahay in aad aragti nala wadaagto ama aad mar kale dhegeysato barnaamijkan waxaad soo booqan kartaa barta Facebook ku leenahay BBC Media Action Soomaali todobaadka barnaamijkeena higsiga nolosha dhigaystayaal intaas ay noo joogo todobaadka dambe barnaamij kala mid ah intaanu mar kale hawada isugu imaan doono wa Cabdullaahi Jaamacye Safiic Cali Yusuf oo idinku dhaafi doona sida iyo nabaad galiyo waagaag barnaamijkii higsiga nolosha hadii aynu intaas ka gudbno markana bal ciyaarihii sportiga ciyaaraha iyo sportiga ayaa qayb waxay ka qaataan isdhexgalka bulshada hadaba Cabdinuur Cali oo ah nin dhalinyaro oo ganacsada oo abaabula ciyaaraha dhalinyarada oo lagu qabto dalka Sweden ayaa wuxuu abaabulaya ciyaaro kubada cagta ah oo ay ku hordamayaan kooxo fara badan oo ka socda Sweden iyo dalalka Yuruba qadka telefoonka ayaa kula xiriiray isagoo jooga magaalada Stockholm ee dalkaasi Sweden dadka Soomaaliyeed maadaama ay ku yar yihiin banoonigaas ay kubadda laakiin dad badan Soomaali ah aad iyo aad u xiseen waaye marka dhinaca Swedishka dawladaha hoose kale ama waaxda sportiska wax taageero iyo soo dhaweyn ma ka heshaan
ها وحياه بدن كحب بدن إيو كمونيا كمونياش سويدنا تاجر في عنك اللي أو نعاريان ما هي دكوا عويان يعني هذا نقطة العق هذا نقطة هول كمركل سوق جرينا يدرك شقارة إيشنا عندك أنا لش قيو way hawshan hawl ballaran waayay in 16 kooxood in la soo keeno dal goboladii laga keeno la abaabulo koob la gudoonsiyo yaa kula qabta hawshaas yaa kala shaqeeya hawshaas dhalinyarada ay la shaqeeyso laakiin barnaamijka badana fikrada iyo waxa dhan maadaama aan keenay dhalinyaro qof walba wuxuu qabtaa qof walba qayb mas'uul ka ah waa gartay marka dhalinyaradii marka maxaa mustaqbalka aad higsanaysaan dabcan hadda kooxii kala duwan ee dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa isku keenteen koob oo u dhigteen ma halkaas aad ku ekaanaysan mise meel ka sii sareysa ayaa yoolkiinu yahay maya muhiimadeena ugu weyn mustaqbalka rajada leena waxa waaye in Yurub ka bilaabno hadda gaar ahaan wadamada Ingiriiska Switzerland Jarmalka Oslo xataa waa ka wadnamaan ina ka waawulno magaalooyinkaas iyo wadamadaas aarbna ina ka bilaabno insha Allah bal arimahaasi dhalinyarada badana marka Yurub waxa jira in dhibaatooyin ay la kulmaan xagga dagaalada iyo dililka iyo dragiska iyo inay waxbarashadii ka leexdaan oo mustaqbalkoodi aanay si wanaagsan u dhisin marka ciyaarahaasi iyo sportiskaas iyo isdhexgalkaasi maxaa is leedahay arimahaasi way ka qaban karaan aan waxa is leeyahay wax muhiim ka qabanay weyn sababta hadda waxa jira jaaliyada badan bulsho badan oo wax qabato laakiin dhinaca sportiga badan ama la fiirimaano dhalinyaradana badan waxay xiseeyaan sportiga iyo banooniga kaasi waxa uu ahaa Cabdinuur Cali oo qadka taleefanka ugu warramay isagoo jooga Stockholm walidii ciyaaraha hadii aanu sii guda galno kooxda Newcastle ayaa waxa ay ka gudubtay 4 dhibcood waxana ay xaqiijisay kooxaha horyaalka ee Premier League waxana ay garaacday maanta Arsenal iyadoo taasina markaasi ay u xaqiijinayso inay ku sii jiri doonto horyaalka sanadka 2018 iyo 2019 waxana goolkaasi u dhaliyay Matt Ridge oo daqiiqadii 68 u dhalinayay 2-1 ayaa Newcastle ay maanta kaga badisay Arsenal dhinaca kale ciyaar goor u dhici doonto ayaa waxa markaasi wada ciyaar doona Man United iyo West Brom iyadoo ciyaartaas hadii Manchester United laga badiyo ay taasi fursad siinayso kooxda Manchester City oo koobkaasi iyadu qaadi doonta dhinaca kale tababaraha Manchester City Pep Guardiola ayaa waxa uu ciyaaraya ciyaarta golofka sida la sheegayo halkii uu ka fiirsan lahaa ciyaartaasi oo muhiimad gaar ah markaasi ma siinayo waa hagaag halka daga dhigaysanaysan waa London waxa wali sii kordhaya walaaca laga qabo tira Soomaali ah oo dowladda Mareykanka ay doonayso inay wadankeeda ka tarxiisho oo ay markaasi ku celiso dalka Soomaaliya Soomaalida si la doonayo laga tarxiilo Mareykanka ayaa waxa isugu jiraan kuwa sida la sheegay dambiyo ka galay dalkaasi iyo kuwa kale oo aan haysan sharci intaba waxaana soconaya dadaalada lagu doonayo in lagu hor istaago dadkaasi la tarxiilayo Maxamuud Muuse Xasan oo la yar arrimaha Soomaalida Mareykanka ayaa arintaas uga waramay wariyaha BBC da Maxamed Haaji Xuseen Shiino sida la socoto dalka Mareykanka tan iyo intii madaxweyne Trump uu yimi waxa la amray 4800 dalka in laga saaro oo dib loo celiyo dadkaas horuntii isugu jiray dad iyagu wadankan dambiye ka galay oo sharci laga qaatay kadib la amray dalka in laga saaro iyo dadkii isii soo dhiibay oo asylum ka ahaa oo meel kale duwan ka yimid oo iyagu sharci doonka ahaa marka runtii arintani walaac badan bay ku soo jeedisay Soomaalida dagan Mareykanka ma wax Soomaalida ku cusub mise waxa weyn meelaha kale ama dad iyagu kalena saas oo kalaba Allah amriya ma Soomaali kaliya dhamaanba waxa la amray dadka qaxootiga oo soo galootiga wixii dambiyada galay in laga saaro wax Soomaali kaliya ku kooban maaha dad badan waxa ogna in la celiyo Latina waxa ogna kuwa kala duwan oo Yurubiyaan in la celiyo waxa ogna kuwa Afrikaana marka dhamaan waa dadkii soo galootiga ahaa arintan waxay aad ma taqaan u soo shaabaxday tani intii madaxweynaha Trump la doortay marka Shiina uu saameyn wadan bay runtii ku suubisay taas kaliya xataa ma waxay saameysay dad badan baa wadankan waxa uu ma jireen ganacsi uu iman jiray caafimaad uu iman jiray waxbarasho uu iman jiray shaqo dadka xataa fiisooyinkii way ku adkaadeen waxaan la soconaa dad badan oo wadanka soo geli jiray inay hadda soo gelin oo lagu adkeeyay fiisooyinkii sidaan la socono waxa la sheegayaa in qareenada dadkaasi Soomaalida u dooday qaarkood ay dadaal ugu jiraan sidii dadkaasi kiiskooda dib loogu fiirin lahaa maxaa la socotaa Shiina sa la socoto tan iyo intii runtii arrintan ay aad u soo shaacbaxday sanadkii 2017 oo ilaa 600 Soomaaliye la celiyay looyradu dadaal badan bay ku jireen diyaaradii hadda u dambeysay soo celisay waxay ahayd 29 bisha March marka looyradu markasta oo arrintan ay dhacdo waxay isku dayaan
doonayaan dadka in ay dacwayn u xirayaan dib loogu eeyo kiiskii hadii dacwada marka lagu guuleystana lama qaadayo oo kiiskoodii fursad baa la siinayaa saa hadda la socoto dadkii la dhoofiyey 29 bisha 11 qof oo Soomaaliya laga reebay hadda 5 qof oo kamid ah oo reer Minnesota gobolkan ah waxa la keenayaa maalinta laada kuwa kale 6 kalena waxa lagu celinayaa goboladii ay ka yimaadeen marka looyradu dadaal badan bay ku jiraan sidoo kale hadda runtii waxan anagu looyrada maadaama hawshan aan ku jirnay waxa la isku raacay xagee laga aadaya hadda halkan hadii sidaa tahay dadkii la celinayo dhibaatooyin ay sii badatay in maxay ururada xuquuqda aadamaha u dooda iyo dadka qareenada maxay sameeyaan hadda runtii waxa ay suubinayaan waxa jira hadda shir weyn oo la isugu iimaanayo 30 bishan April shirkaas runtii dhamaan waxa lagu casumay dadka Soomaalida waxaan la wadaa qorsha ah in looyradu ay diyaariyaan qoraallo dadka elect officialka oo congresska iyo senateka in laga dhaadhiciyo in la keeno congresska bill billkaas oo ah in la joojiyo si kumeel gaara ee dadka Soomaali aan la qaadin waan ogta wadankan Mareykanka marka la keenayo bill markiiba lama joojin karo marka only waxa dalbanaysa marka hore si temporary in loo joojiyo Soomaali aan la qaadin marka dadka elect officialka oo dhan gobolada Soomaali aad ku badan yihiin bay looyradu waxa ay rabaan in laga dhaadhiciyo ajendaha ah in la geeyo floorka congresska iyo senateka ba in dadka Soomaalida si kumeel gaara loo joojiyo tirada dadka la qaad dayare waa intee waa 4800 bay ahayd 680 kamid waa la qaaday marka hadda waxa haray 4200 dadka Soomaalidu wax maartay arintan ay ka sameynayaan ma jiraa ma dadkiina oo la yarimaha Soomaalidu waxad ugu baaqaysaan wallahi runtii anagu urada u dooda xuquul insaanka iyo looyrada ba anagu muddadii u dambeysay waxan ku hawlanaashayno shaqadan baan ku hawlanaa marka hadda wajiga kaliya ama qorshaha nagu weyn oo aan rabno Soomaalidu inay qayb qaataan waxa rabnaa gobolada Soomaalidu ay degan yihiin in ay kala lan elect official ka oo marka uu dokumentu gaaro ay ku baraarujiyaan Soomaaliya maanta inay nahayn meel munaasiba Soomaaliya waxaan ognahay dagaal ka socda security gu ma fiicna dadka shee la geeyay baa la soo celiyay marka waxaan rabaa inaan ka ololeyno dhamaanba gobolada Soomaalidu ay degan yihiin marka dadka i dhageysanaya oo Soomaalida ah oo Mareykanka jooga waxaan rabnaa inay waan congresskooda iyo senateka oo ay ka dhaadhiciyaan dadka Soomaalida in la joojiyo wadanka aan lagu celin taas marka waxay noo masaabaxaysaa waxa ogtahay wadankan doorashada baad soo dhaw 2018 isbeddel weyn baan ka rabnaa in ay dhacdo doorashada Mareykanka marka maadaama dad Soomaalidu ay yihiin dad Mareykan wax doorta waa in dadka ay soo doorteen ay ka dhaadhiciyaan ajendaha dadka Soomaalida in la celin karin taas bayna marka naga caawin karaan kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Muuse Xasan oo u warramay wariyaha BBC da Maxamed Xaaj Xuseen Shiino dhageysta hadii deegaanka aad ku nooshahay dadku ay caadi u tahay in qofka dhiig u baahan dhiig loo shubo oo lagu caawiyo dalka Shiinaha xaaladu sidaasi way ka duwan tahay oo dadku waxa ay dhaqaale ka raadiyaan dhiiggooda oo ay gataan si arrintani wax looga qabto ayaa dowladdu waxa ay dhawaan mamnuucday in dhiigga laga ganacsado oo dadka bukaanka ah u baahan laga iibiyo gaar ahaana suuqyada madow ee dhiigga lagu kala iibsado arrintan oo dhanka kale dhibaato ku noqotay dadka bukaanka ee dhiigga u baahan maadaama qaybo badan oo dalkaasi ka mid ah ay ka jirta dhiig la'aan warbixinta umuurtaas ku saabsan waxaa inoo haysa Kowthar Maxamed dalka Shiinaha waxa uu beddelad ku sameeyay qaabka la isugu deeqi jiray dhiigga waxay bilowday inay la tacaasho ganacsatada sida sharci darada ah uga ganacsado dhiigga balse waxay tani dhanka kale saameyn ku yeelanaysaa bukaanada oo u baahan dhiigga Gao Shiangyu waxay qabtaa cudurka kansarka dhiigga ku dhaca ee leukemia. Hooyadeed waxay dhiigga u soo iibin jirtay ganacsatada ka shaqeysata iibinta dhiigga. Run ahaantii, haddii aysan ahayn ganacsatada dhiigga, maanta halkan ma aysan fadhideen. Horaan waxaa dhici jirtay inuu qofka oo qof kale oo shakhsi ah dhiig ugu deeqo balse waxaa markii dambe yimid dadka ganacsado dhiigga oo lacag cadaan ah ku beddesho dalka Shiinaha waxaa aad u yar helidda dhiigga siiba cudurada raaga taa awadeed ayaa dadka qaarkood waxay bilaabeen inay ka ganacsadaan Gao Shiangyu waxay sheegtay inaysan haysan waddo kale oo aan ka ahayn inay dhiig iibsato Ismitalka ma aysan oolin wax dhiig ah waxaan rabay in aan ooyo balse hal dhibic oo ilin ah igama soo dhicin dareenkayga wuxuu ahaa in aysan wax kale jirin ilaa aan dhimasho sugo mooyaane runtii waxay ahayd mid aad u murugo badan dalka Shiinuhu waxa uu bisha la soo dhaafay ee Maarso uu mamnuucay in si toosa dhiig la isugu shubo waxayna uga gol lahaayeen inay gabi ahaan joojiyaan dadka ka lacagaysto oo iibiya dhiigga dadka qaarkood way isku raaceen oo ay taageersan yihiin tallaabada balse Gao way ka aragti duwan tahay
waxay ila tahay in mamnuucida ay tahay mid masuul darro ah waayo waxay nolosha aadanaha ka dhigaysaa mid aan wax micno ah lahayn waxaan garanayaa bukaano badan oo daweyntooda sii wadan waayay dhiig yari aawadeed waxaan dad badan markii hore ugu deeqay dhiig balse markaan aniga u baahday ma aysan jirin wax igu caawiya dhiig bixintu dhankeenna waxay ka tahay wax been abuur ah waayo waxay ballantu ahayd marka hore in haddii aad dhiig bixiso aad kaalinta hore gelaysid helitaanka dhiig balse waxay hadda u muuqataa mid qiyaano ah dalka shiinuhu waxaa uu isbedelaad ku sameeyey sharciga dhiig shubistu si ay meesha ugu saaraan ganacsatada sida sharci darada ah ugu ganacsado dhiigga tallaabadan oo guud ahaan saamaysay bukaanada danyarta ah kowthar aad bay umahadsantahay warbixintaasi ay noo soo jeedinaysay wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn madaxweyne putinka rashiya ayaa waxa uu ka digay in weerar xagga cirka ah oo kale oo laga qaado suuriya oo dowladdaasi lala beegsada ay keeni karto jahwareer caalamiya boqolaal kun oo ruux ayaa waxay isugu soo baxeen magaalada barcelona kuwaasi oo dalbanaya la sii daayo siyaasiyiinta goonigoosadka ee xabsiga ku jira ee raadinaya madax bannaanida kataloniya sbain guud ahaan barnaamijkeenii dunidaiyo maanta oo isku soo dibraday maxamed maxamed cadde anigoo saalamin aan soo jeedinaya warkan axmed nagaashe tan iyo kulanti dambe sidaas iyo nabadgelyo